guddiga doorashada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ayaa ku dhawaaqay qabashada mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 12-aad ee aqalka sare, kaasi oo hore uu isaga casilay senator dhagegele. Guddidu waxa ay sheegeen inay qaban doonaan doorashada maalinta arbacada ee toddobaadkan ee fooda inagu soo haysay, islamarkaana kursigan ayaa waxaa la doonayaa in lagu doorto laba musharixiin oo isu soo taagay. Waxa ay soo saareen habraacyada la xidhiidha hawshiisa, waxaana ay sheegeen inay khudbadaha jeedinayaan diiwaangelintana sidoo kale la sameynayo hal maalin, iyo xaqiijinta shuruudaha shahaadasiinta musharixiinta iyo guud ahaanba howlahani. Sidoo kale waxa ay guddidu sheegeen in kursigan uu yahay midkii ugu dambeeyey ee doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in guud ahaan deegaanada maamulka galmudug uu noqonayo midkii ugu dambeeyey. Hore ayaa loo soo dhammaystiray guud ahaan 4-tanka xubnood ee uu ka kooban yahay aqalka sare, balse senatarkan ka soo galay deegaanada galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay kadib markii uu aaday aqalka hoose, kaas oo arrintiisu ay ku timid habka beeluhu ay wax u qaybsadaan. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka socota doorashada aqalka hoose iyo midka aqalka sare oo guud ahaanba hadda soo ilaatay. Idaar Usmaagane, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.